aniga saddex dhacdo baa igu dhacday saddexda dhacdo igu dhacay waxa ahayd gabar dhalinyaro ah oo gabdhaha 15 sano jir ah waxaan ka xoreynay meel leeyahay Barag Ismaaciil aan ka ambaalkii aan kula dagaalnaa shaab aan ka xoreynay gabadhaasi talis waxay u dhawayd ay shaab deganaayeen waan wareystay waan u tagay gabadhaasi waxay haysatay saddex caruur ah qisada iguna xanuunka badnayd gabadhaasi iga sheekaysay waxay ka mid ahayd saddexda caruur ah oo ayadu ay dhashay oo hooyada u tahay in aysan aqoon ninka ka dhalay iyo ninka aabaha oo ah wajigiisana aysan arkin jirkiisana aysan meel ka arkin laakiin loogu sheekeeyay inuu qaba ninkaas ay baalka u jiray ay guri u joogto looguna nikaaxiyay qaab sharcada islaamka aan looga dhabqin aan looga dhaqmin oo ah wax sharcada islaamka baxsan in la yiraahdo qof bulaadana gacanteeda midigta saa inta loo qabto gabadhaas ninkaas ku xiran tahay ninkaas ku qaba saas ilmihii looga dhalo oo ninkaasna ah nin ajaanib ah siyaas ay noogu timid gabadhaas waa arkay dhacdada labaad igu xigta waxay gabar Soomaaliyeed oo iyaduna da'yar ah oo gabdhaha ku nool deegaankan hadda ay joogno ah in maahimeen habeenada kamid ay ka wateen gurigoodii iyo hooyadeed iyo aabaheed ay ku sameeyeen fal arxan darro ah oo aad iyo aad u xanuun badan marka ay wateen waxaa loo geeyay 40 qof oo qawaarijta ah in la yiri mina bedel qasab ah oo 40 kiinba ay gabadhaas ku mareen dhacdadii ku dhacdana ay ahayd maanta ay ka soo fikatay nala sirboodka nala siiyay annagii aan markii ay gabadhii soo fikatay aan ka hortagnay soo dhaweynay aan soo qaadnay xanuunka ugu badnaa xanuunada ka midka labaas xanuun ay ugu darnayd inkastoo gabadhii dambe oo ay kufsadeen oo 40 kan isku martay oo ay haysteen 25 bari wax ka xanuun badan la arko qof muslim ah oo masna da'yar ah oo gabadh Soomaaliyeed ah oo waxay galabsateen la arkin oo aan sharci lagu qabin oo la xoogaayo oo la kufsanaayo oo 25 bari la haysto oo 25 kan bari la haystaba ay halkii haynba 40 u tagaysay oo la yiri lagu qasbay inay minaad dasho taas ay wax xanuun badnayd way dadkan dabcan aad ka horeeyseen kooxda ee deegaanadani ku nool waxay kala kulmi jireen dhibaato badan qawaarijta markii aad ka horeeyseen kadib maxaad dareenteen dadkii ma cabsi weli ayagay ka qabaana ku jirta ma dhiiradeen oo muhubkooda qaateen oo hadda ma u diyaarsan yihiin inay iska dhiciyaan dadka shacabka markaa u nimid aad ay noo soo dhaweeyeen waa dad raba in shabaab laga dulqaado intii aan ka horeeyna qoryahoodii qaateen inta dhimana anaga telefoon noo soo direen wax leeyna soo gaara ilaahay baa noo soo kii diray aan iska dulqaano culayska deegaanada hadda aan ku soconno waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda berri iyo saadambe inaan caad aan gacanta ku dhigno iyo tuulooyinka hoostaga hadda la yiraahdo.